bismillaahi iraxmaani iraxiim wacaan ow wanaagsan daawade meel walbo o aa joogtid kusoo dhowow barnaamijka falanqaynta siyaasadda e arrimaha sirdoonka qodobada barnaamijkan kugula wadaagi doonno waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dowladda itoobiya abiy axmed oo mar kale guulo la taaban kala gaaray kadib markii gacantaay ku dhigeen deegaanada buuroleyda ah ee duleedka magaalada kombolsa wararkii ugu dambeeye dagaalada ka dhacay waqooyiga dalka itoobiya maraykanka oo bilaaba qorsho dowladda kenya uu kala kaashanaya sidii wax looga qaban lahaa dagaalada ka soconaya gudaha dalka itoobiya kadib markii ay war ku kari waayeen ra-iisul wasaaraha dowladda itoobiya dhoktr abiya axmed macluumaadki iyo wararkii ugu dambeeyey guutada abiy axmed uu hogaaminaya ee duleedka magaalada kambojo weerarka kaga qaybgalay iyo wararkii ugu dambeeyey xiisada dhanka ciidanka ee ka taagan magaalada boosaaso ee deegaanada puntilan qodobadaas iyo kuwo kale ayaan barnaamijka kugula wadaagi doonaa kusoo dhawow mar kale barnaamijka falanqaynta siyaasada ieo arrimaha sirdoonka ee maracadashow waxaan ku hormari doonnaa macluumaadka ku saabsan dagaalada ka, da ka soconaya waqooyiga etoobiya ra-iisul wasaaraha dowladda etoobiya dhoctr abiya axmed ayaa mar kale guulo la taaban kara waxa uu sheegay inay ka gaareen howlgallo ay ka sameeyeen duleedka magaalada kambolja halkaasoo ay gacanta ay ku hayeen ciidamo ka tirsan jabhadda t p l f dagaalada ayaa waxaa lagu warramaya inay ka dhaceen deegaanada buuraleyda ah ee lagu magacaabo batti kombolja sida macluumaadka aan ku helayno kadib markii gelinkii dambe ee shalay dagaalada ay sii xoogeysteen kuwaasoo ka dhaca duleedka magaalada deegaano badan oo buura leya oo ka tirsan gobolka canfarta iyo ciidamada ammaankae gacanta ay ku dhigeen waxaana markii ugu horreysa halkaasi lagu arkay muuqaalka iyo sawiirada ra-yisul wasaaraha dawladda etoobiya dhoktar abiy axmed oo ciidan hogaaminaya gacantana ku haysta halowhalowga ama taarka la iska maqlo si uu hago ciidamada ammaankai howlgalka ku jira taas oo ka dhigan inuu hogaaminayo ciidamada howlgalka ka sameynaya deegaanada duleedka ka ah gobolka canfarta ciidamadan waxay gacantaa ku dhigeen deegaanka buuraleyda ee batikambolja waxaana markii hore ay kasii gudbeen laba deegaan oo ka tirsan canfarta oo markii hore ay ka qabsadeen ciidamada ammaanka ee jabhada t blf abiy axmed ayaa shaley isagoo la hadlayay warbaahinta waxauushaacu ka qaaday guule la taaban kara inay ka gaareen dagaalada labada maalin isagau hogaaminaya ka dhacya deegaanada buurleydaatlfmaalinthlewaxayhaac ka qaaday inaynabadogolyihiin sidoo kalena haddii wadooyinka la furo wadahadal ay lagelayaan dowlada federaalkitoobiyataasi oo umuuqanaysa qorshe quus iyo isdhiibitaan oo jabhadda t b lf ay sameynayso ciidamada dowladda etoobiya mar haddii ra-iisal wasaare uu hogaamiyo waxay ku qasba yihiin ama geeri ama nolol taasi oo ka dhigan ra-iisal wasaaraha dawladda itoobiya in uu gebi ahaanba addis ababa ku soo laabtay isaga oo gulo la taaban kara ka soo hoyey howlgalladii isagauu hogaaminayey ee ka dhacaya deegaanada ka fog magaalada adis ababa ee caasimada itoobiya dhinaca kalena dowladda maraykanka ayaa lagu waramayaa inay dowladda kenya markaan ay u adeegsanayso qorshaha wada hadallada kadib markii ra-iisul wasaaraha dowladda etoobiya abiya axmed gabi ahanba uu dhegaha ka furaystay hadallada degniinta iyo baaqyada kala duwan ee ka soo baxaya dowladda mareykanka oo muddooyinkii ugu dambeeya halis weyn ku tilmaamaysa inay ka jirto magaalada adis ababa xogaya arrimaha dibadda ee dowladda mareykanka antoni blinken ayaa kadka tilefoonka kula hadlay madaxweynaha dalka kenya huru kenyata oo toddobaadkii hore tagay magaalada adis ababa waxaana walaa xoogan ay ka muujinayaan calaamadaha welwel kale ee muujinaya korarka howlgalka militari ee ciidamada federaalka etoobiya ay qaadeen antoni bilinken xogayah arrimaha dibadda waxa uu sheegay in colaadda etoobiya saameyn ay ku yeelan karta gobolka loona baahan yahay in dhinacyada dagaalamaya ay u jeestaan dhanka nabadda maraykanka iyo kenya ayaa isla qaatay inay taageerayaan wadahadallada siyaasadeed oo dhan ah kuwaas oo la doonaya in lagu soo afmeero colaadaha ka soconaya gobollada waqooyi ee dalka itoobiya waxaana qorshahan uu kusoo beegmayaa xili saacadihii ugu dambeeyay guulo la taaban kara ay gaarayaan ciidanka dowladda federaalka itoobiya dowladda kenya oo mar sii horreysa xuduudaheeda ka xiratay colaadaha ka soconaya gudaha dalka itoobiya ayaa madaxweynahooda dhowaan booqasho wuxuu ku tegay magaalada adisababa isagoo kulamo kala duwan la soo qaatay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka e itoobiya waxaana u muuqanayey inuu halkaasi geeyo farriin uu ka siday dowladda mareykanka dhinaca kalena ra-iisul wasaare apiya axmed iyo guuto ciidan uu hogaaminaya ayaa xalay waxaa la sheegay inay gacantae ku dhigeen deegaano kale oo duleedka magaalada komboljo ku yaalla kadib markii ay qabsadeen deegaanada bati deegaanada buurka ama burqa iyo deegaanka jifro oo ka tirsan gobolka canfarta sida ay baahisa warbaahinta dowladda kadib markii deegaanada buuralayda ay gacanta ay ku dhigeen ayaa ugu dambeyntii ra-iisal wasaare wuxuuu sheegay inay gacanta ay ku dhigeen deegaanada buureleyda ee dawleedka ka ah magaalada kamboja waxaana laga qabsaday ciidanka jabaadda t b lf oo mar sii horeysa gacanta ku haya deegaanadaas haddaba maxay ka dhigan tahay ra-iisul wasaaraha dowladda etoobiya in hubkiisa uu qaato dagaalkana uu ku biiro muxuus ahaa qorshaha markii horeba maraykanka uu ka damacsanaa biy axmed ee gobolka la xidhiidra

ku sugan wadamada geeska afrika la dhaafiyo wadamadooda sidoo kale qorshahu wuxuu ahaa in dalka jabuuti ismaaciil cumargeelle la dhaafiyo albashiir sudaan la dhaafiyo asias afwerkane eritreya la dhaafiyo albashiir way dhacday laakiin afweerka iyo ismaaciil cumargeella ayaa weli talada haya waxyaabaha sida weyn ra-iisul wasaaraha etoobiya ay reer galbeedka kaga soo horjeesteen waxaa ka mid ah in abd iyooankii uu bilaabay qorshe ah in midowda afrika ay midoobaan oo ay samaystaan qorshe midaysan dhaqaalo midaysan iyo inay si toosa sida midowda yurub oo kale y u wada shaqaystaan dalalka faragelinta gudahooda ka wadana gebi ahaanba ay joojiyaan sidoo kalena wuxuu bilaabay qorshe a in dowladda etoobiya ay ka faa'iidaysata biyaheeda maalintii madaxweyne jow baidan xukunka aqalkacad uu qabtayna nin ku fadhiya booskiisa sanatirnimo oo uu baneeyey ayaa waxaa lagu waramayaa si kaasa in lagu soo diray magaalada addis ababa fariintii uu sideyna nuxurkeeda waxay ahayd abiya axmed nala shaqeey meesha aan kuu dirno aad dagaalka tigreega annaga ayaa xallinayna laakiin waa uu diiday ilaa iminkana dagaalkii ayuu wadaa ra-iisul wasaaraha dowladda etoobiya doktr aabiya axmed waxaan uu ka soo hor jeestay qorshayaal dhowr ah oo ay wadamada reer galbeedka ee damacsanaayeen isaga oo korneyla ayay reer galbeedka biladii nabadda adduunkay ku dhajiyeen si ay ugu shaqaystaan laakiin isagoo gebi ahaanba waauu iska diiday qorshayaashaas wararka haddii aan eegno etoobiya naga soo gaaraya dagaalada ka dhacaya duleedka magaalada kombolja ayaa sii xoogaysanaya jabaadda tp lf na waxaay sheegtay in dagaalada dhankooda ay guulo la taaban kare ay ka gaareen duqaymo xoogan oo ay dad badani ku dhinteen ayaa ka dhacay magaalada maqalla iyadoo weli ay soconayaan dagaalada iska caabinta ah iyo weerarada isaga hor imaanayaan dhinacyada waqooyiga etoobiya ku dagaalamaya waxyaabaha ka soo korna macluumaadyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa markaana aan eegno saraakiisha ciidamada b s f ee puntland ayaa jirjiraid ku qabtay magaalada boosaaso waxay ka jawaabeen hadal ka soo yara wasiirka amniga puntlan iyo taliyaha guud ee ciidamada maamulka puntlan kuwaas oo sida la sheegay taliyihii hore iyo saraakiishii b s f ta ku eedeeyey inay diidan yihiin isbedelka lagu sameeyey hogaanka sare ee ciidamada saraakiisha ayaa maamulka madaxweyne deni waxay ku eedeeyeen in uu ka shaqaynayo in la kala qoqobo ciidamada iyagoo ka sheekeeyey shirqoollo kale oo ay sheegeen in iyaga la doonayo in lagu weeraro sidoo kale saraakiisha waxay sheegeen in ay banneeyeen ama ay soo banneeyaan dhulkii buuraleyda ahaa ee difaaci ay kaga jireen kadib markii sida ay sheegeen hagaar daamo laga dareemay dhanka dowladda saraakiishan ayaa iyagoo warbaahinta la hadlay waxay shaacig ka qaadeen in iyaga aysan dooneyn in ciidanka puntland la yska hor keeno laakiin waxaa taasi ka shaqeynaya waa mas-uuliyiinta dowladda ayay yiraahdeen ciidamada ammaanka ee puntland ay afar iyi labaatankii bishan si adag uga horyimid xilka qaadista maxamuud cismondiyano waxaana ay bilaabeen inay banneeyeen qaar ka mid a saldhigyadii ay kaga sugnaayeen duleedka magaalada boosaaso ee gobolka bari wasiirka amniga ee puntland cabdisamed maxamed galan ayaa kadib markii warbaahinta uula hadlay hanjabaad adag waxau u mariyey hogaankii ciidamada b s f ta waxaana uu sheegay inay ka gadoodisan yihiin xilka kaadistii agaasimahooda lagu sameeyey xiisad adag ayaa ka taagan magaalada boosaasee xarunta gobolka bari iyo duleedka magaalada iyadoo ciidamada b s f ta puntilan ay kasoo horjeedaan xilka kaadista lagu sameeyey taliyahoodii taasina waxay xiisad kasi dhex abuuraysaa mas-uuliyinta dowlad goboleedka puntlan waxyaabaha ka soo kordhay xiisadahaas iyo guud ahaan puntilan iyo etoobiya dagaaladoodaba macluumaadyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha allah macluumaadkan kan xigay intaan ku kulmi doono waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo